السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن وبرنامج كيني وحبر الشدة حسابته مدد حسابتي نكون بلاني إن وحن بلاوني أو إن وقت لقى لنا أردت إني بالبراكتيس سمية امتحانة دي جي سي جين كشقة إنه سيارة جمع هو شفت كسو آخر يو سؤاله هو يسكت ضيو بحيو بهني هاي فهفهن ديرا أنا كاهله اسم الله هم ترى واحد إنه قلنا سمراء شعر أو امتحانة دي واحد نقولي وشفت هذا دي بالقصة وريو بس وقعت انتبهين كا een waxay nu shalay ka shaqeynay labada su'aalood ee hore iyo xadhiibay nu qaadanay een imikana waxaan yeegnay su'aashayna labaad ee quizkeena een aan idin soo diray aan idin ku soo diray commonka waxa la yidhi 5 by divided by 6 een waxaad u bedeshaa maxay 2 degree baa loo bedelayaa imiga waxa qorantay radian measure bay qorantay oo waxaan nidi casharadeena hor markaan dhigay angle-ka marna waxa lagu cabiraa degree baa lagu cabiraa marna waxa lagu cabiraa nidi marna radian baa lagu cabiraa okay waxaan nolaynaa hadaba say inuu bedelo 5 divided by by ayaan soo qaadanaynaa divided by 6 and waxaynu ku dhufanaynaa intan saynu degree ugu bedelo waxaynu ku dhufanaynaa inta marka waxaynu ku dhufanaynaa 180 loo qaybiyay 180 degree loo qaybiyay by dadan by la iyo by la soo qaybsamaya xagga markay 6 u qaybin hal baa ku hadhaya xagga markay 6 u qaybin waxaynu ugu hadhaya 3 ayna ugu hadhay dadan 5 times y misa 5 times 3 y misa 100 iyo konta waxaan ogaanay marka therefore 5 by divided by 6 radian wixii noo leeyahay maxay 150 degree bii noo leeyahay dhinaca kale ka kale waxaan ogaanay 150 degree wuxuu leeyahay 5 by divided by 6 radian 5 by divided by 6 radian wuxuu leeyahay 150 bii leeyahay labada dhinac ka timaada bal dooni oo imka 150 ka radian bedelasan intaa inoo leeyahay imkana waa degree ku wax ku fogaan meen ayada waxa weyn shaqadan baa inaysay isla hubineyna 240 degree baa loo bedelay maxay turreeri baa loo bedelay okay waxaan soo qaadanaynaa 240 degree baa soo qaadanaynaa 240 degree waxaan ku dhufanaynaa halka markii hore maxaan ku dhufanay 180 ka sareeya imkana 180 kuma hoosay noqonayo by divided by maxay 180 baa loo oo hadii shirka markii taxanada ku jirtaan waxaad ku xusoonaysaan marka 5 by divided by 6 aad bedelaysaan si labadan by ay isugu qaybsamaan byda hoosta mar soo 180 kan hoos u maraya kana si ay isugu qaybsamaan degree-ga iyo degree-ga byda sareeyaan hoos marka kala degree wata degree-ga degree-ga si way isla bixi eberka iyo eberka si way isla baxayaan maxaynu haysanaa 4 iyo 20 iyo 80 bay haysaa meelaha ardayda marka qaar kood yara dhibsay kama tahay imi maxaynu haysanaa 4 iyo 20 iyo 80 kaliya waxa sameysaan waxa raadisaan u haysta kun factor ka ego een leen waxa weyn ka ku jira chipkaysan lama ogola ka kulitna lama ogola marka qaar hadsan oran san marka inta isirku ugu yeyna loo qaybi ay hal hal raadi laba wada qaybsana xaga 20 ugu noqonaya xaga sin waa 9 saddex baa labadooda u wada qaybsana xaga saddex nagu qaybiyo waa 4 xaga saddex nagu qaybiyo waa maxay waa 3 labada u wada qaybsana ma jiro mar hadii wax wada qaybsana la waayo wala joojinaya isirku ugu yeyna labadan hadaan qaybsana waa maxay waa labadooda isku soo dhaftaa marka maxay noogan arday 4 iyo 20 iyo 6 iyo 10 isirku ugu weyni wadaaga waa maxay waa 6 weeyaan ka weyn waa 4 iyo 20 maxaa kasoo baaqi noqonaya 4 baa ka baaqi noqonaya imkii 6 qaybina marka inuu 18 6 qaybina maxaa ka baaqi noqonaya 3 halka uu baaqi inaan ku arkayna lagu saaray marka okay intaas waxaanu leegtay noqonayna xagga markii 6 qaybina maxaa haray 4 xagga 6 qaybi 3 4 times by waa maxay waa 4 by divided by maxay 3 radian weeyaan waxaanu ogaanay marka halkaan ku ogaanay in laba boqol iyo afartan digrii uu u dhigmo 4 by divided by 3 radian labadan angle marka way isleegi haddaynu angle-ka mar digrii ku cabirno wax noqonaya 240 isla angle-ka hadaan radian ku cabirno wax noqonaya 4 divided by 3 bay noqonaya okay marka waxaan raayna ka jawaabtan idin ku qoro marka dad si fiican u siina marka weydaan therefore bay noqon 240 is equal to 4 by divided by 3 4 by divided by 3 halkan waxaan ku haysanaa find the length position of the side mark y in awal lagu calaamadeeyay baynu ayaynu raadinayna en saddex halka in haysanana waa saddex hal ah saddex hal qoman waa right angle triangle maadaama saddex hal qoman yahay waxa muhiim ardayo saddexda dhinacaynu aynu si fiican aynu aqoonsanaa muhiim horta marka hore maxaynu qiyaasta ka qaadanaynaa xagasha sagaashka ma qiyaasta ka qaadanaynaa xagasha sagaashanka mar kasta dhinaca ka soo horjeeda muxuu noqonayaa haybtiisu noqonayaa
محن هذا أي كيم كويس كمركها ده هديت حانك نحن كول شقية معنا بدل مصر يعني وينو خلاص عارينا شطة كستجير كيس نوش قينا شو تنتو نمت تريجو في تحنا كي تشيلي أنت مهين كابين كسوق على هنا كارب كلاس تسان سوق على ده نار ده كم كشطة كده ما يو سوق هيستشابي يو أنتو كشقية محن هذا تحنا ده نفيو هذا والله ما له من مدو كي تشيله أي مكان إيريا مكان إتحان ومتشين واحد يجي أن أرضي إنه براكتيسه إتحان كنا ده كان دوران سوق على كنا إتحان كي استجي سي إيه هلو وين كشقين كنا في هذا الشيء نو كمان ما نقدر من نسكت دي دونا إن شاء الله مكا أنتي حيسد حكت كل مدونه ومع المحمود وإذن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.